مسؤولين تاريخ ترسن هو جان كسر سرع حسب معارض كهاي وطني وقيبة كم دور باهين تقول هذه مجال ده هرجيسا وحسوا إنه جس هور تشيستن حرق مالين تشلا يهيد لوجو جيست مجال ده نهرجيسا قدوميه قرب كدان يرد حسب قاسي محمد صديق نما يونس أحمد يونس حقي عيارة حسب قاسي وحنا حرق قلب ده اسمه سلك تلمامين من شرع الدراع يجون الشعب كباق قدري حسين أحمد عيديد يا عبد الله دامور كلام ده هو جان كحسب قاسي oo goobta ka hadlay waxay jiraa laba mas'uul ee xukun waxaan u qabnaa xisbi ahaan inay ku xiran yihiin iyaga shaqadooda gudanayay waxaan ka warhaynaa mas'uuliyiinta xisbiyada qaranku inay leeyihiin wax la yiraahdo immunity ama dhowrsanaan inay leeyihiin aan waa hay'ad qaran xisbiyadu haduu mucaaradii haduu muxaafidii hayba waa hay'ad qaran مسؤولين تيسونا سلاح شيقو حي ليهين دور سنان قفك ديها دي وصلا مسؤولين تحكومة دور شقيسة هدي ودن بكريم من على القلو سوضان الله مرا يوبا كان الله مرا لكن إنا يبوليس كسيدي قف عادية إسكاقات ليرايا هو لبي حقوق ليه الددوين من ليه هادان اللي قد يد فيه هما هانتي وا نصيب دهري آدوين مسؤولين تاوا الله حري ila shalaysaa sheegay waxa xiran yihiin waxaan u qabnaa inay u xiran yihiin mucaaradada ay yihiin baaragtan taladiini halka laga soo gooyirayo waa aragtan sida laydi ku gafayna waa aragtan cadaalad darana inta yar uu wadada yar uu kaga taamila qaado ee labada guri xisbiga kulmiyeena laga booday deyrkiisi isagoo laamid ku jira aqalka ay marwada madaxweynuhu dhaxashay ay imma ka qasri gii ugu qurux badan dalka ka dhigaysa inay deyrkiisa laga boodi taa kaga taamila qaado iyo kay gudud carwo ku jirto oo laga bayr waayo gudud carwo shalay ta soo horfaysantay guriga oo barwarnis halka Soomaaliland waxaan u sheegaynaa in aanay cadaalad dambo oo la dhowraya jirin inay kama dambaystii marayso ummada waxaan u leenahay tashada xisbiga wadani wuxuu ballan qaadayaa hadii aad ummadu ay ku taageerto arrinka oo ay talada xisbiga uu qabto talada dalka qabto inuu waxa wax way ka bedeli doono calaamadaha qaran burburaya qaranku markuu burburayo calaamaduhu leeyahay 17 calaamadood imanka aanu hayno oo ay ugu horeyso taa boobka ololaha boobka hantida qaranka ololaha boobka hantida qaranka ay ugu horeyso oo ay ku xigto ku xadgudubka sharciga iyo cadaaladda 17 qodob oo calaamadood oo nimanka hayna waxa astaan u yihiin burburka qaran walba oo meel ka jira gaali islaam jamhuuriyadda ma ogtin walaalayaal hawl badan baa loo soo galo waa loo dhintay waa loo dib jiray maxaa dadka qalbigiisa loogu ciyaaraya garaadka ummadda maxaa loogu dhildheelaya waxa weeye waxaas waxaanu aqbali karnaa maaha waxaanu yeeli karnaa maaha qarankani khatar buu ku jiraa waxaan leenahay ummadda waan u baaqaynaa cod baan u baaqaynaa waxa Idriis Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya telefishanka caalamiga ee Somali Cable Hargeysa.